بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولا الله سوما ليد ميلا تشوكتان بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يلو عدي لبنبك الله كقاضو عدي دن الله وفيه انت بان الله ديقو انت بكت الله بكسيو انت دمت الله نحرستو والدين تين الله نحرستو أننا الله نوغدبا نحرستو dalka diinta dadka iyo dawladnimada ba ilaahay subhanahu wa ta'ala ay noobad baadiyo ee dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, umada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa al-shabaab inay qirteen inay jabeen inay qirteen inaysan soo noqon karin cod sir ah oo iyagu iska duubeen oo nin isa soo dhiibay uu keenay. Horjoogayaashoodii waxay leeyihiin al-shabaab ururka ah waa jabay mana soo noqon karo. Waxaan ku faraxsanahay arintaasi inay ka hortimi inuu ninkaasi saadaalinayo raggooda madaxda ah in kontoneeyo la layn doono, kontoneeyo xabsi daa'im lagu xukumi doono, dadka intooda kale uu leeyahay la badbaadiyo, iyo caruurtii dhalinyarada waa la badbaadinayaa ninkiisa soo dhiiba. Dowladda waxaan ugu baaqayaa nimanka madaxda ah maxkamadaha la saarayaa, waraysi baa laga qaadayaa, waa la ogaanayaa xogta lacagaha hanti aada u badan oo Muqdisho taalla oo dad ay gacanta ku hayaan sarrogeed iyaga u ah, iyaga u raran dibadaha taalla lacagta dowladdu waa inay gacanta ku dhigtaa. Dadka la shaqaysan jiray oo hantida gacanta ku hayna waa in gacanta lagu dhigaa. Akoonadii ay ku furnaan jiray magacyada ganacsatadana waa in la helaa markii dadka la qabqabto. Arrintanina waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay guul u tahay ciidamada Soomaaliyeed oo iyagoo garbaduub loo hayo oo beesha caalamku garbaduub u hayso. Kuwa sympathizers oo al-shabaab beesha caalamkuna ku daaban tahay oo wariyayaal iska dhiga oo midka hadda qaylinaya Jamaal Cusmaan uu ka mid yahay oo barbaganda u samayn jiray al-shabaab laiskama dhicin karo, ku celcelin jiray iyaga iyo security council-ka laiskama dhicin karo, Soomaaliya security-geeda kuma filna. Waxaa loo cadeeyey ciidanka Soomaaliyeed u cadeeyey inay iska dhicin karaan cid kasta, weliba iyagoo garbaduub loo hayo. Hambalyaan leeyahay ciidanka iyo hogaamiyahoodaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, shabaab waa jabay, ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hayna dhaafiyo, ha raacdo amisom. Xasan Shiikhow deynkana laga cafiyo, saddexda hadaa isku heshid taalla lagu dhisayaa, taageerayaashaadan ka mid noqonayna. Qodobka intaasa ka horreeya. Qodobka labaad, madaxweyne Xasan Shiikh ka faa'iidayso Soomaaliya in la rabay in loo qayb qaybiyo imaaraad iyo dowlado duweylaad yaryar. Dowladdii Somaliland sheegan jirtay gooni isutaaga rabtay, sheekadeedii waa dhimatay. Ari cadeeyaa lagaga mudaharaaday ciidanka ugu badan baiska meeshay ku leeyihiin. Ari cadeeya 30 kilomitir bay u jirtaa lascaanood laamigeena saaranta. Tuulooyinkii degmada, degmooyinkii iyo tuulooyinkii oo dhanna kulligood waa la qalibay, oo waxaa dhacay inqilaab shacbiya baa dhacay. Waxaa laga bedelay kalarkii iyo calaamadihii. Madaxdii waxay dikleer gareeyeen oo ku dhawaaqeen inay ka baxeen Somaliland, inay yihiin SSC ciidamadeedii iyo maamulkoodiiba ay kulli ku wareegeen. Arintaasi way kuu soo dhaweysay hawshii ka hortaagnayd Xasan Shiikh iyo madaxweyne kastoo Soomaaliyeedow Somaliland hadal halala furo, sheekadaasi dhimatay. Tag laascaanood shacabka u hambalye ugu baaq Soomaalinimada, ictiraaf maamul goboleedkooda la dhis oo gacansii. Qodobka intaasaan leeyahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay arintaani dhammaatay ayaxtag eelna reeb yay kugu noqon, ha isku dayin inaad qarax la beegsato shirka. Waxaan maqlaynaa in loo diyaarinayo gaari isqarxiya. Nimankan al-shabaab inay la shaqaystaan waa lagu eedeeyey, horey baa loogu eedeeyey, caalamkaa ku eedeeyey. Madaxtooyada Somaliland in mushahar joogta iyo lacag joogta laga bixin jiray baa lagu eedeeyey. Nimanka madaxda ka noqda al-shabaab kulligood waxay ka yimaadeen Somaliland, dad lasoo diray bay ahaayeen. Waxay ku eedeysan yihiin inay yiraahdeen annagu koonfur la midoobin mayno. Maxaa dhacay? Al-shabaab baa ka buuxay iyo warlords haye idinkuna annagu dimuqraadiya waana heer saraana. Dimuqraadiyaddii Muuse waa diiday 2 sano waxoogu ku darsaday. 1, 2, wuxuu u sheegay dadka leynayey oo ku leynayay lascaanood inay al-shabaab ahaayeen. Haddii Somaliland ay tahay lascaanood ay Somaliland tahay, macnaheedu waxa weeye hadalkii uu koonfur ku eedeynayay isna waa ku eedeysan yahay. Wuxuu kaloo ahaa warlord isaga iyo inay kaayeen dadkay laayeen oo xasuuqeen baa weli qaraabadoodii iyo eheladoodii ay qaylinayaan oo dacwoorayaan. Intaasoo dhan Muuse hadda ka hor nin kasoo baxsaday al-shabaab rabeen inay dilaan oo xisbulislaam ahaa cabdifataax la oran jiray, qarax buu ugu diray, buu hoodlaa lagu qarxiyey. Haddana waxaan xog ku helnay inay rabaan inay qarxiyaan shirka.
arintaas ka baaqso ay xaq ee la reeb hanoqon meeshan waa laga diiday waana laga nacay dadkuna xaq bay u leeyeen inay doortaan iyagu aayahooda ee ay ayna ka tashadaan waa tashadeen reer daraawiish waxay ku tashadeen mar labaad inay soomaali midnimadeeda ku dagaalamaan badbaadiyan soomaalina ka horeeyaan gumaysiga raba inuu kala qayb qaybiyo kala qoqobo intii maqnaydna la doono inta joogtayna la isku hayo aragtida noocaasay qaateen marka ku dambaabin hana ku khaldamin gafna ku gelin eed iyo aano aan dhammaanna ehelkaa iyo tolka haw beerin ciidamadu waxay geysan karaan iyagoo sii cararaya inay dad laayaan waxba ku tari mayso si sharaf leh oo hufan oo nadiifa oo amniya ku bax ku laaba magaaladaadii ninkaasna intaasaan leeyahay qodobka iigu dambeeya koonfur galbeed cabdicasiis gogol mugle iyo miisaan buu idiin dhigay xasan sheekh maxamuud sharafta uu ka heli karo shabaab guusheeda sharafta uu ka heli karo oo aan wax kaloo badani ula socon koonfur galbeed baa isku fuuqsan doonta markuu isku dayo inuu xoog kula wareego horey baan halkan waxaan uga sheegay inuu yidhi puntlandna xataa weerar iyo xabad baan ku qaadaynaa koonfur galbeedna lacag la-aan baan ku bixinaynaa cabdicasiis inuu sallad ku wado luuseriskii kuwii t b lfta u adeegi jiray shariif uu ka mid yahay shariif good for nothing waxa uu ku fiican yahay lama arko waxna ma qoro waxna ma akhriyo diin iyo maadi midna ma yaqaan xilka wuxuu ku fuulay jaajuusnimo xasan shiikhow adiga laftigaaga t b lf baa lagugu eedeynaya madaxtooyaday kuu dhex fadhiyeen gabre iyo gabrayaal kale waxaa kuu fadhiyey xuseen macalin oo haddana aad soo ceshatay weli waa lagaa shakisan yahay t b lf waa fikrad dhimatay sallad inaa kusoo qaadid luuseriskii dadka hantidooda boobay adoo sheegayo qiraya cabdicasiis inuu dhisay koonfur galbeed madaxtooyada ah tiri tayda way ka qorx badan tahay cabdicasiis baa dhisay xaggee buu geeyay shariifku lacagtii ilain cabdicasiis lacagu jeebabka ku watay kuma dhisine lacagtii dadka iyo dalka usoo baxday ama dibadda uga soo xirootay oo lagu kaalmeeyey ama iyagu ay canshuur isaga ururiyeen buu ku dhisay kaasu xaggee geeyay dantiisa iyo hawlihiisa iyo shaksiyaddiisu ku maalgeliyey kuwaad wadaa waa kuwaas ha ku ceeboobin sharaftuna yay kaaga dhicin qoorqoor baadan la hadlin dib u heshiisiinna aadan ka furin guudlaa waadan la hadlin dib u heshiisiinna aadan ka furin ayna kala taagan yihiin isaga iyo goboladiisii qaybo ka mid a madoobe dalka dhanba gobolka dhan oo 15 degmaa laba degmo xukumaa qaybna al-shabaab baa haysta inta kalena way ka go-an tahay maxaa u geyn weyda dib u heshiisiin sanad buu ku darsaday mid walbo saddexdaa ka mid a ninkaan sanadkiisa maxaa ku yacni halkaa shiddaa ka wadaane ha ku ceeboobin xasan sheikho waxaan ogahay inaan maqlaynaa naloo sheegay inay rabaan fargeeti iyo shariif iyo kaa kale oo wasiirka ah inay isku dhejiyaan saddex bilood ka badan ma ogolin cabdicasiisna yidhaahda maya hal sana lagu daray baarlamaanka ku daray waana sharci baarlamaankii baa ku daray okay maxaa ku xigta waxaa ku xigta in aadan madooba yidhaahda anaa dhexda ku dhuftay 6 bilood baa ka dhigay waxaasi ma shaqaynayso cabdicasiis waa diyaar both militarily and emotionally gogashaasu idiin dhigay bariiskaasi hilibkaa cuna soo dhoweyntaas ka faa'iidaysta ee ka daaya dadka qaska iyo qalalaasaha koonfur galbeed si gaara loo beegsanayaa ha laga daayo beegsiga saddex afar maamul goboleed somalilan galmudug hirshabeelle iyo jubbaland afartabaad muddo kororsi baa ka dhacay middaan waxa ku gaarka ah ma garan karno haddii kulligood marka laga wada celinayo waa sax isaguna qayb buu ka noqonaya laakiin haddii kale yaan gaar loo beegsan xasanow ha ku ceeboobin nimankaas asaladaha ku wadid niman dadka ka gadmaya maaha ummadduna ma rabto ummaddu ciddii wax u qabatay way taqaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay yaan laydisku kiindirin lacagaa la wadaa la qaybin doonaa yaan layska kiin horkeenin lacagta qaado ka kacdhe waxna ha samayn lacagta qaado haddii aadan qaadanayno iska daynaysidna nagala tagdhe lacag ilaahay baa xoola ku siiye lacag dalkaaga ha u burburin hooyadaana ha ku dilin intaasaan